بسم الله الرحمن الرحيم وحان مانتا شركة جرايد وقبتي قضبة دورة مركا وقوه الرئيسة وحي نوقنا هاي دولكي وحكا دعايا وحان دعايا أنا ووح مركا هربا خصبا هاي دين اللعو شاني يلا ما تنسى النضوط إلا لحي يلا ما تنسى النضوط هدان واود استيدنا هاي وحان كهد ليني إلا إي إس دي إي دي وحان كهد ليني أرمها إيمك إيمانيا hordacoodii oo waxaan lahayn sidaasaa idinku dhici doonta haddii aydan joojinna taatu ka xun ayaa idinsoo mari doonta wax la idinla hadhay maanta ma jiro dhulkiina ka kacaabaa la leeyahay dad maxaan ku idhaahdaa hayb isaaqa oo degan maxaan ku idhaahdaa itoobiya ayaa la rabaa in lagu soo guro oo meeshaa la dejiyo waxaa la rabaa in dhulka la ballaarsado waxaa la rabaa waxa waad arkaysaan maanta jilib yar iyo gadabuursi ayaa gadabuursi oo dhani waxa uu maanta itaalkiisu yahay jilib yar reer awdal markaa waxaan u sheegaynaa oo weliba awdal oo gadabuursi uun maahay ciisena maanta la degan yahay waxaan u sheegaynaa in waxa ay sida dhulka loo difaaca ay u difaacaan somaliland maamulkan wuxuu ahaa maamul heshiis odayaal lagu sameeyey boorama odayaal baa uga wakiilahaa odayaashii maanta odayaal kale ayaa bedelay intii kale waxa weeye allahu naxariisto intoodii badnayd nidaamkii halkaa lagu sameeyey markiiba in cigaal markuu qaatay ayaa uu ka baxay maalinba maalinta ka dambaysa nidaamka iyo nabadgelyada yaree lagu heshiiyey way kasii fogaanayeen ujeeddadii ay s n mtu u baxday bay fulinayeen dhaqaalihiibay idinka cunaqabateeyeen wax kastay idinku sameeyeen dadkiibay idinka laayeen caruurtiibay idinka dhammeeyeen odayaashii baacumshirigiibay idinka dileen oo weliba si fadeexa u googooyeen waxaan idinlaahay halka maxaad sugaysaan iminka weli waxaad doodiin waxay tahay madaxweyne madaxweyne dowlad war madaxweyne ma jiro dowladi ma jirto beel ku ag kula jaara ayaa jirta beeshu sibaa jirta loola dhaqmo soomaalio dhani sibay beele ay tahay beel waliba beesha kale sibay ula dhaqantaa beel waliba dhulkeeda way ilaashataa sharafkeedana way ilaashataa waxaa laga yaabaa in qolada hargeysa joogta ay maanta leeyihiin waanu ka cududo badannahay xogaa waanu ka hub badannahay waanu ka dhaqaalo badannahay dhaqaaluhu buurihiinu ka yimid ay haystaan maanta baryada aydinku baryotamayaan idinka madaxiina ay dibadda ka keenayaan buu ka yimid alxaasil waxa weeye marka aynu si caqli ku jira oo sharciyan u fiirsanno waxa weeye heshiiskii beesha inala jaarkii way ka baxday odayaasha maanta jooga mas-uuliyaddiinnu waxa weeye in aad tidhaahdaan annagu sharciyaddii somalilan waan kala noqonnay adduunyada iyo international communitygana waxaan u sheegaynaa meeshaasi in uu ethnic cleansing ka socdo in dadka naftooda ruuxooda iyo jidhkooda iyo dhulkooda iyo hablahooda intaba aan la badbaadin waxaan dadka u sheegi doonaa in ummaddaasi ay ka baxday barnaamijkaasi hore taasi waxay keenaysaa international communitygu inay tidhaahdo war qabiil baa tihiin halkiina ku ekaada sideed qabiil taa u muujinaysaan waa inaad toos afcad u tidhaahdaan maxaan ku dhahaa sharciyaddii waan kala noqonnay waan ogahay odayaasha haddaad tihiin horta waad mahadsantihiin marka ugu horeyso waan soo yani intaan soo hadlayay inaan gafa maaha waxa weeye inaad tidhaahdaan maanta oo sutida u qabataan oo dhulkiina iyo dadkiina ilaashataan waad mahadsantihiin laakiin mid baan ogahay waxa weeye xogaaga hargeysa ka imanaya dhulkiina ayaad ka helaysaan tobanlaabkii marnaba ha u xilanina marnaba maxaan ku idhahda ha u habranina waxa weeye waa inaad tidhaahdaan bisha labadeeda waa inaad tidhaahdaan sharciyaddii waan kala noqonnay qolada hargeysa u shaqaysa ee ay ka mid yihiin maxaan ku dhahdaa qolada xildhibaanada ama qolada wasiirada haddii ay hargeysa ku raacsan yihiin taa oy kasoo idinka soo horjeedaan hoos iyo dulba waxa weeye waad ka boodi kartaan inta idinka soo horjeeda waayo sistamkan waxaa lagu sameeyey odayaal baa sameeyey odayaashii idinka ah mar saddexaad labaad waxaan ku celinayaa oon halkan ka taaniyadaynayaa
سلطان إبراهيم سلطان أبشر موسى عرب يودي دي كله هالك جوجي إم أهل اللي يمان سيادك بعضه هذا الشيء سيدا أدق لكن هو حاله ينكر ربا فعل أدق هذا الأدق لجاجة مت تجيو فعل بقى لجاجة تجيا لما نكلا إتارونا تانجي جير تانجي جسياد بوش قين واي تانجي جير بلا قرحة قرح أن قرحيها لهينا شقين مايو وحا كلون هالكن وش هيجيا لمن كوشير هذا يسكو شيجيا الدولة عن عيدنا اعترافين وقبيلة والرير شاقس حاقه وقبيل رير شاقس حاقه وحوي قبائل كنا إلهي بيننا قد جاي وحنا اللي سبي اللي تعارفوا إلهي إلهي ما هينا تدك كود الميدان أول نك ها وحن شيء يا وزير بنا هلا أمانة أدتك وها نجبي يو وروح تكون هنجبي سوى قبيل قبيل لما شقي يو أفرت عسكري يا لوجها قابل لبريتوري وحي كلا نقطة هنا قلب الجيل بين نقطة هنا تقال مميان أفرت يا ري متفعل هاي ستانا وي بريتوري ويتحليسن دونان هذا هرجيسة هرجيسة أم بتجوج دونتا هذا على هرجيسة لوجو إيمان مايو لكن هذا مك بورمت دين ويدو هرجيسنا والله جوجو إيمان كاسو وحن كوش يجيا وحوي أدو ويارجني ما نضلهين وداد وحجرنا يسد دولة دي سياد برد كعبر قادن لي دولة دي من جستو برد كعبر قادن لي ده حوجة لهاي عفر تاني يا هرجي تانجي هرجيس جوك تامل كوجين ما عدنا عدنا كدي ميسد وحنا كقادم ميس وحنا كوش يجيا إن القلا تاي قلا ده ده هاد ninka waxan kale waxan sheegaya wasiirka gudaha sheeganaya ee hadda laga soo dhoofiyay laascaanood iyo buhodle war xoreyn iyo meelo ad sanduuqiyo geyso iyo dad ad maamusha iyo maareyn waxa kaaga baahan buhodle waxana kaaga baahan laascaanood oo 26 sanadood wax la ayd ba kaaga baahan oo u baahanayd rag ayaa kaaga baahan kaagama baahan maxan ku raada meesha dadka lagu dulmay ee galbeedka haynta adigana waxan ku sheegaya عقلك قديمها كوكو صنقله تد كان ما صندوق نبي جين كرتيد بالله وحن كوكو قاعدة يا إنا نتجيني حداد جين سنة إنا نقولين حداد لاس عانو تكتنا وحوي ومضى وناكسن إنه المهندح ما عنو كشيء ما ينو لكن وان كل حساب تمدون الله إن شاء الله.